wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta kulan qada sharaf u sameeyay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Suudaan. Kulankani ayaa waxa wasiirka ku weheelinayay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Ahmed Xasan iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Mahdi Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Soomaaliland. Ardaydan ayaa dhameystay jaamacadda Burco waxana horkacayay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco waxana ugu horeyntii madashani ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco Mudane Xiis Cismaan waxana uu si ballaaran ugu mahadceliyay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Mudane Maxamed Haaji Aadan Cilmi. Dhinaca kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada iyagoona dardaaran iyo duco u jeediyay ardaydani deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan sidoo kalena kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi. Ugu dambeyntii waxaa madashani soo afmeeray wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Haaji Aadan Cilmi waxaana uu ardaydan u jeediyay dardaaran iyo duco waalidnimo isagoona ku adkeeyay in waqtiga ay ku jiraan geediga waxbarashada ay ka faa'iidaystaan sidoo kalena noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba ku anfici lahaa waxbarashada ay soo bartaan. Xariir Koosaar Television ka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.